محمد يا رسول الله صلى الله محمد يا رسول الله صلى الله عليك وسلم المولى محمد مراكز تشريع وكمد مراكز كلا الدول وحبرشي كويا لما قال الضبوع يحرون تقبل كتور يا مناسبات بلارن وقلين شبينة إيه سودو كلا تابع المرينة سنة دوكسية كيد لادي أرضي دي كشي امتحانات كلا الدول وقو قبتي قدها مقال الضبوع مناسبات بلارن مناسبات دينا يا وحا قبتو كها يسودوها وزارة الدين تي وقاف تقبل كتور والدين علمو مرت شرف إيه سودو كلا تاردي دي قلين شبيسي إيه كوا لابع المرينة ينتبا وقو هرين تبو حالك سفا فاينك بحية مناسبات دينا يا سودو كلا تو جيد دي دا maamulaha guud ee maraakiista shariicada sheekh abdullahi waxaan u jiray waxa xafladan maraakiisu shariicada loo qabtay arday qalin jabinaysa iyo quraanka kuwa kala baray iyo imtixaankii maraakiista laga qaaday natiijadiisi dadkii ugu sareeyay in jaaizad la siiyo ayaynu xafladan ducada isugu nimid oo macnaheedu waxa weeye maraakiisu shariica maaha meel madow maaha meel aamusanna maaha meel laga soo baxo la galana maaha oo kaliya waa maraakiis sida cadceedaas oo kala oo macnaheedu waxa weeye wixii laga dhigaa waqtiga imtixaanka marka la gaaro natiijada wixii macallimiintu ay dhigeen bannaanka la keenaa waxa weeye waa maraakiis isku xiran oo nidaam leh oo tandiim leh oo marjici leh waxaan u baahanahay bahda maraakiisu shariica cid kasta oo maraakiisu shariica dhigata waxa weeye inay isku tiirsato inay is-ogaato markasga ay dhiganayaan inay la shaqeeyaan hooyooyinku la shaqeeyaan aabbayaashu la shaqeeyaan waayo fal keliya fool ma maydho gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ardayda kala duwan wax ka baratay maraakiista sharci iyo waxay halkaasii ku soo gudbiyeen xadiis iyo sidoo kale to nishiidooyin kala duwan iyo suugaan khuseeya waxbarashada iyo muhiimadeeda qayb ka helso nool jamaa iiclamanna madhaba la shaaciira fi ictiqaadu huwa ma kaan ali jamaahir ummatu islaam culamaaha wadahmaaha idil muntasibuna ilayhim hum salikuna dariiqahum kaanu aymatu ahlu culum qaadibata ala marra ayam wa sinin awaysu chaakam mustaqisan awaysu chaakam mustaqisan famudlaw yaduka alkirami ya rabbi salli ala muhammad nabiyina ashrafil anam markiska sharci aqoonti iyo murtida iyo sharaf lagu manaystay macallimiinta dhigayay ardaydu midnaydo mowlahay ku daayo noqon meel mahwiyaha sida madasha loo tago murtidii aqoontana sida malabka loo dhuro qaar ka mid ah marti sharafti kala duwanaad ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay isugu jirtay waalidiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa bogaadiyay adeega qalin jabisay kuwa la abaal mariyay sidoo kale tuguud ahaanba maraakiista sharci ee magaalada burco geedka marka la beero mirihiisu baa la cunaa oo aakhirka oo midho dhala hablahan iyo innamadan qiimaha leh ee qayaha badan ee qur'aanka kariimka bartay ee maanta xafladahoodii imtixaanaadkii iyo dhowr nooc isugu jira qalinjibintii intaba isugu jira aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa qur'aanka loo barayaa oo loo magaranaysa loogu tabcayaa inuu asaguna is-anfaco adigana ku anfaco markaa wax weyaan waalidiintu ha ogaadaan ilmaha meeshay geenayaan yacnii ha ka eeginun meeshan ma lacag la'aanba waxaa firin laakiin waxaad eegtaa sheekha wuxuu dhigayaa may ahay sheekhii la doonayo saxdaha ee islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa la yaqaanay ilaahay cilmigaa barateen aydin ku anfaco waa u duceynaynaa macallimiinta ilaahay cilmiga u barakeeyo caruurtana waxaan leenahay barta waa arkaysaana waa barta malcaamada hora laga soo daayay caruurta qaar laga keenay waxba way ka soo dhigi waayeen maantaba iyo brimaarfiya baa unbay sii socdeen bilay sii socdeen oo sanad bay sii socdeen maanta waxaa kuuli kuwii sanadkaa wan yeer weeye sanadkaa kuwii joogay meel fiican bay marayaan runtii oo aad iyo aad umaan ugu duceen gabagabadii suduuha wasaaradda diinta ee u qaaftay gobolka tuudhiir halkaas adala ka soo jeeday waxau ducay iyo dardaaran u soo jeediyey markaskani a shariica aad iyo aad baan idinku mahadinayaa waxaan weeyaan meeshan waxaa ka muuqata waa aad iyo aad wax loogu diirsado oo farxad ah oo qalbi wanaagsan ah oo diinteena iyo shareecadeena ku habboon oo loo baahan yahay qur-aanka ilaahay oo qofka bartaa waxa weeye ifii aakhiraba wuu anfacayaa ugu dambayntii waxa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiyey ardayda gashay kaalmaha horeysana dugsiyeedka ilaada ee maraakiistana shareeca iyo sidoo kale ta ardayda qalin jabisay oo lagu maamuusay shahaadooyin kala duwan waa khaalid bakeyle fogaana ragga xorta star tv burco